12 qof ayaa cudurka shuban biyoodka u geeriyootay ku dhawaad 20 kalena waxaa la dhigay xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Xawaadley oo hoos tagta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Maxamed Amiin Yabarow ayaa warkan noo soo diray. Tuulada Xawaadley oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa mar kale ka dilacay cudurka shuban biyoodka, waxaana 2 maalin ee la soo dhaafay u geeriyootay 11 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn. Waxaana haatan la ildaran ku dhawaad 20 qof oo la soo dhigay isbitaalka hay'adda Intersource ay ku leedahay tuulada Xawaadley. Dhaqtar Yuusuf Daahir Cabdulle Qoori oo ah maamulaha xarunta caafimaad ee la soo dhigay dadku u soo ritay cudurka shuban biyoodka oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahinka bixiyay dadka u geeriyooday iyo kuwa hadda la ildaran cudurka ee jiifa isbitaalka. Cudurkan waxaa u geeriyootay ilaa 11 qofood tuulada Xawaadley ku geeriyootay. Hay, sidaas darteed 11-kaasi shan waxay ahaayeen dad waaweyn, lixna waa dad yaryar caruur. Dadka hadda tuulada oo gudaha baladka waa kaas, wixii banaanka ku dhintay ma sheegi karno. Waxay u badan caruur ay u badan yihiin, laakiin dad waaweyn dhacday ilaa 18 waa gaarayaan. Dhinaca kale, waxaa deeqda waxaa gaarsiiyey isbitaalka tuulada Xawaadley xilli ay dawada ka gooneed gudiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad, waxaana deeqdan dawada ah loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka u soo ritay cudurka ee yaala isbitaalka tuulada Xawaadley. Gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad Sheekh Abbaas Sheekh Cali Qorgaab oo ku wareejiyey deeqda dawada ah gudoomiyaha tuulada Xawaadley ayaa sheegay in deeqda dawada ay tahay mid kooban, ayna ugu talagaleen in lagu daweeyo dadku u soo ritay cudurka ee yaala isbitaalka, waxaana uu ku baaqay in qof kasta uu ka qayb qaato gurmadka loo sameynayo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee la soo dhigay isbitaalka tuulada Xawaadley. Ninba wuxuu badbaadi karaa badbaadiyo, ninka waxaa sabiriga meel uu kula baxo oo wax weyn ilaagtiisa ugu mutuuheeda ayaa gacanta ugu jiro meel kasta arrintan ku jirta. Marka Xawaadley si khaasa waa isha loogu qabto. Gudoomiyaha tuulada Xawaadley Cali Maxamed Muuse Atunyo ayaa ka mahadceliyey deeqda dawada ah, isagoo sheegay in ay soo gaartay xilli ay u baahnaayeen. Marka anigoo dhibaataas na haysata oo falibooyinka ay taa dukaamaha ay ka go'san yihiin meel loo aada aan lahayn oo aan yaabannahay, maanta waxaan la soo gaaray guddiga dhibaatooyinka la socodka ee degmada Balcad ayaa la soo gaaray. Wuxuuna noo keenay daawooyin, falibooyin, wax alla wixii qofka bukaanka wax looga qaban lahaa ayaa loo keenay guddiga abaaraha dhibaatooyinka. Tuulada Xawaadley oo cudurka shuban biyoodka ka dilaacay waxa ay dhanka bari 30 kiiloomitir ka xigta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana marba marka ka dambeysa isbitaalka tuuladaasi lasoo dhigayaa dad qaba cudurka shuban biyoodka. Maxamed Amiin Yabarow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.